ugu yaraan 22 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah ayaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay hub ay bixisay hay'adda sirdoonka ee dalka Mareykanka ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano CIA oo loo qeybiyey ciidanka la dagaalama argagixisada ee ka dhisan Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ku saabsanaa cidda maamulaysa hubkaas, waxaa sida baaritaan ay sameysay ku ogaaday warbaahinta la yiraahdo Vice World News ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Dagaalkan oo dhacay sanadkii tagay ayaa waxa uu dhexmaray askarka wada tirsan ciidamada PSF ee Puntland oo ay abuurtay hay'adda CIA-da islamarkaana ay tababareen ciidamada Navy SEALska. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray caruur uu dhalay nin lagu magacaabo Saciid Shiido oo da'diisu ay ahayd 18 sano jir, nin kale oo uu dhalay 35 sano jir ahaa waxaa uu ku dhaawacmay, 4 kale oo da'doodu ay ahayd 6, 8, 9 ilaa 13 jir markii uu hoobiyey ku dhacay gurigooda oo ku yaala magaalada Boosaaso. Sida ay shaacisay warbaahinta Vice, markii madaxweyne Trump uu ciidanka Mareykanka ka saaray Soomaaliya horaantii 2020-kii, waxa ay ka tageen hub aad u badan oo ay ku jiraan hoobiyaal qoryaha AK-47 iyo sidoo kale rasaas. Ciidanka PSF oo isku qabsaday maamulka xarun ku taala magaalada Boosaaso iyo hubkii laga tagay ayaa qayb ka mid ah waxa ay la safnaayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, halka qaybta kalena ay la jireen Maxamuud Diyaano. Inkasta oo xiisadaasi la qaboojiyey, haddana cilmi baare Soomaaliya oo la hadlay Vice balse codsaday in aan la magacaabin ayaa rumaysan in dagaalka uu mar kale dib u qarxi karo. Waxa uu sheegay in qoyska Diyaano iyo sidoo kale maamulka Puntland ay labaduba sheeganayaan PSF iyo sidoo kale hubka Mareykanka uu ka tegay, isla markaana xiisadaas aan weli xal buuxa laga gaarin. Hay'adda sirdoonka dalka Mareykanka ee CIA-da ayaa dhismaha ciidanka PSF bilowday 2002, waxaana kadib tababarkooda la wareegay ciidanka Navy SEALs oo ah xulka ciidamada Mareykanka. Mareykanka ayaa markii ciidankan ay abuureen waxay awoodda siiyeen qoyska reer Diyaano, waxaana markii hore ciidamada hogaaminayay Cismaan Cabdullaahi Diyaano, kadib waxaa kala wareegay wiilashiisa 2008 ayaa Maxamuud Diyaano waxa uu hogaanka PSF uu ka bedelay Asad Diyaano, sidoo kalena hooyadood ayaa ahayd madaxa mashruucyada iyo sidoo kale sahayda PSF. Markii Mareykanka ay Soomaaliya ay ka baxeen Janaayo 2020-kii, madaxweyne Dani ayaa bilo kadib xilka ka qaaday agaasime Maxamuud Diyaano, balse agaasimaha ayaa ku gacansiiray isaga oo sheegay in qoyskiisu ay leeyihiin ciidanka PSF. Kadib ciidanka ayaa u kala baxay kuwa taageersan Diyaano iyo kuwa raacsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, halkaas oo dagaal culus uu ka qarxay. Waxay u maleeyeen welina ay u haystaan in PSF iyagu ay leeyihiin, taasina waa dhibaato weyn, ayuu yiri taxliiliye la hadlay warbaahintan. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa mar wax laga weydiiyey waxa ay beeniyeen in hubkooda uu ku jiro gacanta PSF, balse waxay sheegeen inaysan wax lugaa ku lahayn wixii dhacay. Ciidamada Mareykanka kuma lug lahayn wax howlgal militari ah oo dhacay December 2020-kii, sidoo kalena ma jiraan wax sheegashooyin khasaare shacab ah oo na soo gaaray, ayuu yiri wakiil u hadlay AFRICOM. Dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha PSF ayaa diiday inay ka jawaabaan codsiyo loo diray oo la xiriira dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ugu helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.